halkani waa City FM Radio oo idinkala hadlaysa online-ka baraha bulshada iyo barta internet-ka ee cityfmsomali.com. Fiidnimo wanaagsan waa habeenimo ay xadiisi hooyanayso isniinna soo hooyanayso 22-ka bisha lixaad sanadka 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka caawiya Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gadood ka sameeyay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in Soomaaliland ay fadhido dhul Puntland ay leedahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo qorsheynaysa dhismaha golaha deegaan ee degmada Hobyo. Maamulka Koonfur Galbeed oo doonaya inuu shaqo abuur u sameeyo qaar ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka oo la hor keenay askar ku eedaysan inay qayb ka noqdeen dagaal beeleedyo dalka ka dhacay, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo codeeyay in kuraasta xildhibaanada haweenka ayan ku tartami karin rag. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka caawiya Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa, halkana waa City FM. Waxaa soo dhanka horse warka caalamka aan ka codsado Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool. Mahadsanid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta fariisatay dacwad ciqaabeed la sheegay in loo heesto 3 eedeysano oo lagu soo eedeeyay in ay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan. Xeerilaaliye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta gobolka Hiiraan Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in la marsiin doono ciqaabta ay mudan yihiin 3 eedeysano ee lagu soo eedeeyay in ay ka qayb qaateen hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga munaasabadda xurriyadda ee 6 guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumeystihii Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska. Guddiga qabanqaabada todobaadka xorriyadda ayaana waxa ay maanta Muqdisho kulan kula qaateen laamaha amniga ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka wada hadleen sidii looga shaqeyn lahaa sugidda amniga oo qayb weyn ka ah munaasabadaha lagu qaban doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cabdi Jaamac Waayeelna waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay ku guda jirto sidii ay maamulka dowladda hoose ugu sameyn lahayd degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaana waxa uu kulan degmada kula qaatay waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadlay sidii loogu sameyn lahaa degmada Hobyo. Maamulka dowladda hoose qaar ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta banaanbax ka sameeyay agagaarka darjirka Daasoon ayaa waxa ay ka cabanayaan in aysan wax mishaar ka qaadanin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ciidamadani maanta ku soo banaanbaxay agagaarka darjirka Daasoon ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in xaquuqdii mishaarka ay u lahaayeen ay ka helaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Axmed Cumar Filishna waxa uu maanta kormeeray xarunta baadiqabka dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaana waxa uu xarunta ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, waxaana uu ku wareejiyey 2 gaari oo loogu talagalay xarunta si ay ugu fududaato howlahooda shaqo. Ugu dambeenna madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Sisi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto tallaabo militari oo ay ku taageerayso jeneraal Khalifa Haftar oo ay awooddiisa hadda la sheegay in ay hoos u sii dhaceyso. Warkii caalamku waa intaas, idinku celiyo barnaamijka. Dhowr way ku mahadsan tahay soo jeedinta warkaasi caalamka. Aan ku bilaabay sidii hordhaca barnaamijka baad ku maqlayseen. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gadood ka sameeyay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ciidamadani ay sheegeen in ay mushaar la'aan muddo ahaayeen, isla markaasina madaxda dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in mushaaraadkoodii la siiyo. Agagaarka daljirka Daxsoon ayay muddo daqiiqado ah xirteen, waxaana halkaasi ay ka dhigeen dibadbaxaasi sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Xudayfi oo ka tirsan City. Sanad ee sidii dadbrooda hawaa iga maqan difaaca halanka soo xarooday hawoodidii maqneed waa mid ka mid ah ciidamada militariga dalka oo qayb ka ah askar ka gadoosan mushaarli. Sida ay sheegeen isaga iyo qaar kale oo ka mid ah askartan gadoosan ayaa banaanbax ka dhigay
aagga daljirka daasoon waxaana muddo kooban ay xirteen dhabaha hormara taalada daljirka iyaga oo dalbanaya in cabashadoodu wax laga qabto. Sanad iyo sideed bilood ah waxa ay ka maqan difaaca halanka soo xarooday xuquuqdii aan maqneeday xuquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sareeyay xuquuqdii aan lahayn oo dalka aan ku leenahay nasiyaano qasuurta shacabka laga qaadahay waxa ka soo baxay aagga jawhar iyo balcad intu dhahayso aan ka socdaa sanad iyo sideed bilood ma jarlaanahay difaacana aan joogay madaxdi iyo xukuntana warka sugaayay aniga warka sugaa baarlamaanka waxa ka maqlay askartii xuquuqdii wada siinay askari xuquuqlaan ma jiriyo anagaana kamid oo xuquuqlaan difaacana joogay madaxweynaha ayaa baarlamaanka furay anagaan u kaana hawlaan intaan hawlaan waayay qaar hawlaan ha jiro iyo qaar hawl ha jiro sanad is dad bilood aanan maas joognay ugu hawlaan madax warka sugeena madaxda ribood aan ka sugeena xaalay ciidamada madaxda dalka soo mamshara wada siinay wax mushaaro qaar kood la siinay ma jiraan qaar difaac u jira oo kuna waana kana xaquudeen inaan la siiyaan difaac ilaa kulamna diyaar u nahay qaybta 27 aan ulka qaybtii oo dhameystiran waayay waa guutu maahan waa inta xaquuq la'aantaad oo qaybta ka tirsanay waana ka yimideen difaacyada buulay qaara ka yimiday qaar waxay ka yimideen jawaar iyo balcad intuu dhaxle dhowaan ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka hor sheegay baarlamaanka soomaaliya inay bixiyeen mushaaraadkii ciidamada waxaana ciidankan ay sheegeen in hadalkaasi ay daba joogaan oo ay mushaare yihiin cabdiraxmaan cabdullaahi cabdiraxmaan xudayfa raadiyo iyo telefishinka cs magaalada mahadsaned cabdiraxmaan ehelada marxuum shalay ku geeriyooday gacanta mid ka mida askarta dowladda sida la sheegay ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno askarii dilkaasi geystay waxaana ay isu soo bax ka dhigeen afafka hore ee isbital madiina oo ku yaalla magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno askarigaasi dilka geystay waxaana la sheegay in marxuumka la dilay loo dilay oo keliya iga dabagee mooto ama gaari kale oo soconayay warkan maxamuud daacad ayaa ka warramaya qaar ka mid a ehelada mahad cali oo ahaa gaadiilada sida la sheegay askari ka tirsan dowladda soomaaliya oo ku dilay aagga ikas kontare afgooye oo isugu soo baxay afaafka hore cusbitaalka madiina ee magaalada muqdisho ayaa dalbanaya in cadaalad la horkeeno askariga dilka geystay ka hor inta aan la aasin meydka wiilkooda uu ku jira farinjeer yaala cusbitaalka madiina sanad ka hore kaan ka cabanayna waaga cadaaladiisa aan la'nahay oo ninkana la musuqmaasuqay haddana kii kale aanan wax cadaalad aho ka hadla iyo wax u socda aanan arkin annagu marka waxaa waaye inaan dad helno oon xaquuqdeen helno oon kii hore xuquuqdiisa helno oon kan dambe xuquuqdiisa helno oon dad soomaaliyaho ninkali wadaniyiina aan naqanno iyo inaan naqanno ninka la yidhaha dad ayaguna fowdo sameeya oo yacni isha istkood ayaguna ninka la yidhaha haddaan midiyo wadanno iyo haddaan dhagaxyo wadanno iyo haddaan qoryo leenahay iyo haddaan dhagax tuuri karnaba iyo haddaan laamiyeer dab ku qaban karno aan dab ku qabanno labadaas jawaabood ayaan waxaan ka rabnaa dowladda federaalka soomaaliya inaan ka helno kii hore cadaaladda ku helno kana aan cadaaladda ku helno haddaan cadaalad weynana gacmaheennaano cadaalada walaalkay shalay isagoo gaarigiisa wato oo ilmihiis u xambaalanaayo yaa waxa waa mataqaanaa ciidan jagboynt joogo yaa waxay dhaheen waxa waa mataqaanaa rarkan deji rarkan haddaad dejisidna annagaana qaaday wuxuu yidhi war aan ilmaa u xamaashaa isla markaasi ninkii waxa waa mataqaanaa haddaad yeelayn xabadoo ku dhuftay sidaasoo ku dhintay walaalkay mahad cali axmed waxaa mataqaanaa hadda intuu taagannahay isbitaalka madiina hortiisa walaalkeena waxa waa mataqaanaa faranjeeraan gashannay waxaan waxa waa mataqaanaa ka sugaynaa jawaab maxkamadda gobolka banaadir oo waraaqado iyo dokumentiyo iyo cid aan kala nimaannay waxaan rabnaa hadday cadaalad jirto hadday cadaalad jir lahayd waaba fiicnaa lahayd sababtoo ah nafta qofka nafta gooya naftiisaa la goy lahay wax cadaalad la yidhaha ma jirto maxkamad haddaad tagtid laaluush waaye dowladda federaalka soomaaliya ee muqdisho ka taliso gaar ahaan gobolka banaadir ciidankaas waa la yaqaanaa meeshuu ka diiwaan gashan yahay askarigaas waa la yaqaanaa walaalkay waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhahdo in loo cadaalad faro maratay wiilkeennaho hadda oo caasi waday lagu dilay meesha la yidhaahdo ex control shalay xilligan oo kale saacadda sagaal saac camal meelahaas caasigaas hadda maaragtay wal yar iska shaqaysanayay oo hadda maaragtay booseedada taagan u ahay halkaasaa lagu dilay shan kun caasigaada ku racday nin marka caasiga lagu racdayana ninkii waa la toogtay si gardarro ah oo cad a loo toogtay waxaan cabasho ka nahay arrintaas dulmiga ah oo hadda maaragtay sida gardarrada noola dilay oo yarkaas loo dilay sidaasaan hadda maaratay annagu aan cabasho ka nahay dowladda iyo laamaha amniga waan gaarsiinay arrimaas waa ogeyn ilaa haddaan wax jawaab aan ka hayno lama arko meydkina farijiteeraan gelinayo hadda maaratay oo noogu jiraa waxaan ka warsugaynaa hadda maaragtay laamihii amniga iyo dowladdii aan ka warsugaynaa haddii ilaahay idmo saasaan ka rajaynaynaa
دولدة شرفت له إن معاك ولا عدالة هركنتو قاعد كديقله دلي ولاك ما هاد علي جواب عن كفر حنانة سيد أول أخسيها بدل كبيح صو هدي كبيح ويسن معاك ولا هذا وحن أركينا أنا ماشي دولدة آلم تباور كان يوقات يقول رعدي يورني يوم يقول رعدي ما هنقول عن شخصنا هداف ساد إيدي كرتا حبض وقولوا لفتي إلا يهدى واحد جواب مهينه وحان هنا لما أركو ولكن في نجيرو وكجرا وحان كعصينا الدولة الصومالي إني عدالة إني كاس نوصو سارتو هدي نوصو ساري ويسي أرنت قبيل إين لازم رح يجيبي أي نقطو نين آن قبيل كدل المجرد نين آن واحد ديلي كر المجرد وحان رباسيغا وقول دقصيدا بضاني إن عدالة دولة الصومالي إني أهركيان تنين كاس هدي سأهركيان دادك الصوماليات أيكا سكوباب بيئيان دولة الصومالية أيا دار قف أسو حرتي تلك مرحومات علي برسيد إهلادة ميتكا أيا شايا إن قعان كدقلا أيسان وليد دولة قعان تكسو ديجن حمودا عد راديا تيفيغا ستي مقالة مقدشو داعد واو مهد سيهاي ستي أفهم أياد ولي نغانيغا سنيسان برطة إنترنت كبرها بلشادة إيو ستي أفهم صومالي دوت كوم محكمة عيدة مدى قلب كسيدة دالك عيادة دقيستي دعوة دا أسكار كو إيديسان إناي قيب كان نغدين دقال بلدية كان دعي دالك كواسي أو وتي مركاسي دريسك عيدة كي يهوب دولة دا سوماليا أي ليدهاي عبد حكين حالاني عيا كوار رمي قوانك محكمة دا محكمة عيدة مدى قلب كسيدة عيا مانتا أفريستي سيدح إيديسان كواس أو لغسو إيدي إناي قيب كا هايين دقال بلدية كان دعي قبل كهيران محمد أمين عبد الله قدومي على محكمة قلب كسيدة قريب تلواتني تدواد أيا قوم تكأخري إذا هلوسوا إيدي إذا السنة عشاء إذا السنة دبل حوجة سدة صدني سدة حكوني أفر علي حسن محمد أفر تنجرة أنا فاطمة عبد الله قولت كل شيء دجان جرعال وحالجو إذا يا إن أتكتك تي قوم تادي شقدا عينك وطلس كايوكو أجا كان قيب قادت الدقال قبيل أذيق وكوه ويسن قري آكي فود السبن أه وقرن كليه هاي أذيقنا أتكو قرنت إيدا سوكو حسن قضب هذا كلا أه لوابق اللواتني سدة أفر بقل أفرتني أفر حركة عقابة صومالية إيو بقل أفر بقل كتني تضب حركة عقابة إذا ماذا قلب كسيدة أداس لغوصو إذا واحد كذا جواب كرتا جوابها صو صعدو أداس لغوصو إذا وان جلي مجلين دوت أيان كقبا رجالي كعين كمحكمة دعيد ماذا قلب كسيدة قاشان لمحمد عبد القادر أي شيء إن لم رسيو عقابته يمضيه رجع لصو إذا ما دام علي أوقري ما شل قصو قبتين تاجوبت الدجال كل ما ذبيلو كصو ذي ما دام saraakiishii ku marqaatay furaysay garsoorka hortoodana ka cadeysay in Cali ay soo qabteen asoo qori AK-47 boosh wato tali uunagna ka ah maleeshiyaad beeleed oo qayb ka ah dagaalkii ka dhacay deegaanka Mataban iyo Maxaas inta u dhaxeysa inta soo idil markii garsoorka uu ka hor cadaatay waxaan garsoorka ka codsanaya in la mariyo Cali ciqaabta qodobada aan ku soo eey oo xafiiska xeerlaanta ay ku soo eedeeyeen oo dhamaantood meesha ku wada qoran arintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhawaan taliyaha ciidamada xoogga dalka oo degmada Gurceel ee gobolka Gargaduud tagay uu sheegay in sharciiga la horkeeni doono askar ka qayb qaadatay dagaal beeleedo dalka ka dhacay Cabdi Xakiin Xalane Radio iyo Television ka City magaalada Muqdisho mahadsanid Cabdi Xakiin mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u codeeyay in kuraasta haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya aan lagu la tartami karin haweenka ilaa inay haweenay kala kula tartanto mooyee waxana tirada hadda ee xilibanada baarlamaanka labada aqal sheega in 224 ay ka yihiin kuwaas oo baarlamaanku ay u codeeyeen in kuraasta ay hadda haweenka ku fadhiyaan ay haween u tartamaan doorashada 2022 ee fooda ina soo haysa xilibanada kulaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii shanaad ee kalfadhiga toddobaad kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhameystirka dood ku saabsan xeerka qoontada haweenka waxaana kulankani soo xaadiray 143 xilibaan ayadoo uu jir gudoominayay gudoomiyaha kulaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay noo yeelay baarlamaankan waxa bedeli kara baarlamaan ku yimi qof iyo cod macnaha qof iyo cod barka meesha leen waxa daya halka
مكاسات بحالات تبن إيو دور سي أنجري لغو مشغولنا يا ور برلمان أود أدالة انت البرغرام سود جسي أيها بات حكومة إيو داد فلان وديبت هدي فلو ويدي دم بقادو مالي هديك وان ما وان بود دم عينيه دوام حي وان ما وان بود وان دل فوردن لحيو حاني ذكا عطسان عيا رقين السوماليات أنا قبو حان مضمنا هاي بقول كيبا تدباتن بكاو سوماليا ماشاد قارسيسين واضح سعوتان dibaatada nagu rideen aboodka kulligeen inta fadhiya maanta hooyo qof aan soo saacidin ama aan reerka ka dabarin Soomaaliya ma joog hadaan dhambiga ma soo gaaray maanta ina saxan dahab ku siisan aad xishmeysaan ahayd inaad doodisan xaq u maleeydin koraasta la qeybiyay ee dadka qaar kood ka hadlayna waa mid aan ku ansaxsanay qof iyo cod iyo deegaanadeena ma anaga dastuurkeena waxaan isku afgaranay ma Soomaalnimadaan diidanahay misa anaga tan gaar wadana waxaan ku soconaa garan la koraastana ku fadhiya in siyaasadii ay noqoto 130 inaan maanta bariyo ku raadin horta qalad waaye haddu ilaahay yiraahdo horta markii la gaaro one man one person one vote la gaaro siyaasadan oo qof walba soo istaago ayada isa sixi doonto markii hadda laakiin tan aan taaganaha waxay tahay in ahsaabta markay timaadana inay ku tala galaan boqolkiiba soddonka iyo wax ka badan laakiin maanta waxaan u taaganahay in ay doodaanba iska soo gaabato oo raggeeni wiilasheeni oo shalaytan nagu caawiyey qaar badanaba cadeeyo codkooda inayna siiyeen haweenka soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qoondo aan ka yarayn 300% xubnaha musharaxiinta xisbi kasta sida ku cad qodobka 28aad farqada 4aad sharciga doorashooyinka qaranka tan waa midii oo muxuu ahaa dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka habkay u qoraayeen ahzaabtana ay ku waajibinaysay inay 300% goondadooda ku soo gudbiyaan haweenka farqada 2aad waxay sugeysaa muxuu ahaa kuraasta haweenka loo xiray kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka tubnaad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ah ku tartamaan xeerkan ayaa waxaa dhowaan baarlamaanka horkeenay ku diga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka dalka maxamed cabdi biriye raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho waagaa qaybii dhexay barnaamijkeenu soo gaarnay aqyaar ay mar kale aan ka codsado dool inay inoo dulmarto warka caalamka mahadsanid maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta fariisatay dacwad ciqaabeed la sheegay in loo heesto 3 eedeysano oo lagu soo eedeeyay in ay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan helelaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta gobolka Hiiraan Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in la marsi doono ciqaabta ay mudan yihiin 3 eedeysano lagu soo eedeeyay in ay ka qayb qaateen hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga munaasabadda xurriyadda ee 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya ka xorooday gumeystihii Talyaaniga iyo Bliba Ingiriiska guddiga qabanqaabada todobaadka xorriyadda ayaana waxa ay maanta Muqdisho kulan kula qaateen laamaha amniga ee gobolka Banaadir waxaana ay ka wada hadleen sidii looga shaqeyn lahaa sugidda amniga oo qayb weyn ka ah munaasabadaha lagu qaban doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug cabdi jaamac waayelna waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay ku guda jirto sidii ay maamulka dowladda hoose ugu sameyn lahayd degmada hobyo ee gobolka mudug wasiirka ayaana waxa uu kulan degmada kula qaatay waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada isagoona kala hadlay sidii loogu sameyn lahaa degmada hobyo maamulka dowladda hoose qaar ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta banaanbax ka sameeyay agagaarka darjiirka Daasoon ayaa waxa ay ka cabanayaan in aysan wax mushaar ka qaadanin dowladda federaalka Soomaaliya
وحانا عيدا مداني ماانتا كسو بنام بحاي ايوغا اركاد دل جيركا داسون اي دولد سماري كدل بدن ان حقوق دي مشارك ايولا هاين اي كهلان gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Ahmed Umar Filishna waxa uu maanta kormeeray xarunta baadqabka dawladda hoose ee Xamar duqo Muqdisho ayaa waxa uu xarunta ku soo dhaweeyay taliya ciidanka ilaalada deegaanka Xamar waxaana uu ku wareejiyay laba gaari oo loogu talagalay xarunta si ay ugu fududaato howlahooda shaqo ugu dambeyn madaxweynaha dalka Masar Cabdiftaax Sisi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto talaabo militari oo ay ku taageerayso General Khalifa Haftar oo ay awooddiisa hadda la sheegay in ay hoos u sii dhaceyso warkii caalamku waayay intaas aydin ku celiyo barnaamijka mahadsanid dool maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ka bilaabay fariimo dadka loogu sheegayo in ay calama ku xirtaan xarumahooda ganacsiga sidoo kalena ay iska rinjeeyaan guryaha ku yaala laamiga dhinacyadiisa waxaana saakidii hore la arkayay iyaga oo sita gaadiid ay ku xiran yihiin mikrofoono Umar Yuusuf ayaa ka waramaya waa mid ka mid ah gaadiidka dawladda hoose ee Xamar oo xambaarsan mikrofoono dadka Muqdisho loogu sheegayo in ay xarumahooda ganacsi suraan calanka dalka si ay dadka qayb kaga noqdaan diyaar garowga maalmaha xurriyadda dalka oo ay ka harsan tahay wax ka yar 5 maalmood mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir kuwa degmooyinka qaar iyo ciidamada milishiyada dawladda hoose ayaa gaaf u reegayay qaybo ka mid ah xarumaha ganacsi ee Muqdisho si ay dadka u gaarsiiyaan awaamirta mikrofoonada ay ku baahinayaan ee la xiriirta xirashada calanka qaranka runtii waxaan oo galkeena saaku ku aadan yahay agaasimaha bilix soo celinta iyo nadaafada gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada wacyigelintooda la xiriirta xirashada calanka in bulshada la wacyigeliyo maadaama la galay todobaadkii xurriyadda ay nagu soo food leedahay oo ay noo tahay maalmo aad u muhiim ah oo muujinaysa inaan nahay dad jira oo Soomaaliyeed oo xoog leh oo madax bannaan runtii bulshada Soomaaliyeed taakay waxaanu diyaar u nahay inaan wacyigelino u sheegno inay magaaladii ka shaqeeyaan bilicdeedii quruxdeedii calaamadii xiraan muujiyaan muwaadinimada Soomaaliyeed caddeeyaana cidda ay yihiin inay yihiin dad xura oo madax bannaan oo cidna gumaysi ugu jirin runtii raggii ka soo shaqeeyay guulaha maanta annaga aan ku noolnahay waan aad ugu mahadcelinayaa intii dhimatayna Allaah u naxariisto inta noolna Ilaahay waxaan ugu bareeyaa waxa ay noo qabteen iyo waxa ay noo tareen beddelkooda inuu Ilaahay siiyo runtii annaga waxaan ahay ummad Soomaaliyeed oo qable oo muuji karta waxa ay ayagu yihiin runtii saaka annaga marka waxaan u soo baxnay in bulshada la wacyigeliyo u sheegnay in todobaadka xurriyadda uu taagan yahay runtii guddi heer gobola iyo guddi heer qaran ay jiray guud ahaan basaakay waxaan daafurnay shaqadii wacyigelinta iyo mobilaysarada kadib sidoo kale waxaa noo socota shaqooyinkii nadaafadda iyo bilicdii magaalada lagu soo celinayay runtii 17-ka degmo guud ahaan saakay waxaa ka socda shaqo kor loogu qaaday bilicda iyo nadaafadda magaalada ee leedahay guryaha laamiyada saaran waxaan dadka u sheegaynaa inay rajeeyaan quruxdana ay nagala qayb qaataan sidaad arkaysaan maanta hadda waxaan taaganahay Maka Al-Mukarram waxaan tagi doonaa wadooyin badan oo muhiim u ah magaalada ku dhex yaala maalmaha xurriyadana waxaan jecelnahay magaalo qurux badan oo amniga oo bilic leh inaan ku naaloono maalmahan Muqdisho waxa ay martigelinaysaa maalmaha xurriyadda dalka oo la isku xusuusinayo dhibaatadii gumaysaha uu u geystay dalkeenna iyo goobihii ay ka saareen Soomaalidii hore ee wadaniyadda iyo isjaceelka saaxiibka u ahaa Umar Yuusuf Maxamed raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho mahadsanid Umar wasiirka arrimaha gudaha maamulka galmudug ayaa sheegay in dadka degmada Hoobiyo ee maamulka galmudug loo sameeyay gola deegan waxana dadkaasi uu u sheegay in galmudug ay qorsheynayso in gola deegan oo aan muran lahayn laga dhiso degmada Hoobiyo ee gobolka Mudug warbixintan Cabdiraxmaan Muqtar ayaa inoo eegaya muddooyinkan dambe maamulka galmudug ayaa ku hoolanaa dhismaha golaha deegaanka ee degmada Hoobiyo ee gobolka Mudug mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo ka mid yahay
wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Jaamac Waayeel ayaa kulan la qaatay qaba ka mid ah dadka degan degmaxeebeedka Hoobyo ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay inay dhowaan gudageli doonaan dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Wasiirka ayaa dadka u sheegay in si cadaalad ah wax loogu qaybin doono, isla markaana uusan jiri doonin isqabqabsi. Weligana waxaan raadinaynaa dadku waxay raali ka yihiin inoo soo fuliya madacayso haba yaraatee wixinaa raali ka ah inaan samaynayno, mana dhacayso inaan anagu weligana se joogayno. Waxa weeye adinka waxaa laydinka rabaa hanaankaas ama habraacaas inaad qaabataan oo wixii beel ay leedahay inaad siisaan wixii meeshoo aada hobyo qaybsato guddigii qabanqaabadana aad iska soo saartaan oo aada siisaan muddo gaaban, sidaasna aad ugu gudubano inaad qaybsataan xubnaha golaha deegaanka idiin noqonaya, guddigii kalena aad soo saartaan oo boqolka ah oo la sheegay boqol iyo shantaas doorashada hadda ka dhacdo barnaamijkiina sidaa lagu bilaabo. Habraacaas hadda miisheegay ma jirto cid. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Galmudug oo qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa ku sugan degmaxeebeedka Hoobyo oo laga fulinayo mashaariicyo ay ka mid yihiin dhismaha dekedda Hoobyo. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha TV-ga CS, magaalada Muqdisho. Mahadsanid Cabdiraxmaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay shaqo abuur u sameyso qaar ka mid ah dhalinyarada waxbartay ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo shaqo la'aan badani ay soo wajahayso. Waxaa badanaya dhalinyarada jaamacadaha dhammaynaya guud ahaan dalka, hase ahaatee ma haystaan goobo ay ka shaqeeyaan intooda badan. Cumar Yuusuf ayaa ka waramaya warkan. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Cumar ayaa kulan looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada aqoonyahanada ah ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Cumar, wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada aqoonyahanada ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwaas oo aan hadda wax shaqo ahayn iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Sida uu sheegay, wasaaradda waxay ballan qaaday in qofkaasi 3 bilood practic ina meesha ku geyno, mas-uuliyadiisana annaga aan qaadno, intii practic uu ku jirana wixii macquul ah oo nolol maalmeedkiisa ahayna inaan annaga iyo asiga iyo mataqaana meesha aan ka wada hadalno. Waa guul u soo hoyatay dadka. Wasaaraddu waxay kale ku guuleysatay dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan laga yaabaa dadka qaar inayna fahmin dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan ka wadnaa dadka baahiyada gaarka leh ama loo yaqaanaa dadka aan lixdooda lixaad aan dhammayn, in ayagana mataqaana shaqaabuur aan u sameyno, oo mataqaana qof waliba oo mataqaana oo dadka baahiyada gaarka qabo aan ku qorno, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto mataqaana hodheelada, hadday noqoto shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqoto meelaha xabaaladaha ah, laakiin tiro cadadan iyo in mataqaana dowladda South West oo madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan oo nagula dardaarmay dadka baahiyada gaarka ah qaba in wasaaradda ay ku fiiriso il gaar ah. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo bartay ayaa la kulma shaqo la'aan kadib markii ay soo gabagabeystaan waxbarashadooda. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho. Mahadsanid Cumar. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo la hadlayay ciidamo ka tirsan Puntland ayaa sheegay in Soomaaliland ay fadhido dhul ay leedahay Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu dalbaday in dhulkaasi ay Soomaaliland isaga baxdo. Waxa uu la jeedaa Saciid Cabdullaahi Dani dhulka laysku yiraahdo Sool iyo Sanaag oo Soomaaliland iyo Puntlandba ay wada sheegtaan. Waa kan Saciid Cabdullaahi Dani oo arrimahaasi ka hadlaya. Kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada,
diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wada hadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, darisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna 142 uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin 5 gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay, dadkii deganaa ay aasaasteen, waa waajib dusha ka saaran Puntland cid ka gorgortami karta oo kale oo dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamku u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntland uu qeexayaa dhulka Puntland waa cad yahay, dowladda Puntland aan mas-uulka, cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinayna. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayuu kaasi ahaa oo Soomaaliland la hadlayay, sheegayayna in dhul Puntland ay leedahay ay Soomaaliland fadhido. Guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo isku xirta Cali Maxamuud Cali Ceelaanyo ayaa ka warramay 5,000 oo fuusto oo laami ah oo dekedda Boosaaso maanta laga dejiyey. 5,000 ee laamiga ah ayaa loogu talagalay in wadadaasi looga dhigo laami, waxaana uu guddoomiyuhu sheegayaa dhinaca kale in 5,400 oo kale oo fuusto laami ah ay ka dhiman tahay. Shacabka Puntland, kuwa Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayuu ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan dhismaha wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Qaybtii koowaad, daamurkii lagu sameyn lahaa wadada Ceel Daahir Ceerigaabo uu ka dhaqa ka baxayo dekedda Boosaaso una ku sii jeedo saytkii haddii la hagaanidno, waxaan jecelnahay inaan halkan baaq uga soo jeedino dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan deegaanka Sanaag, jaaleedihiisa oo dhan iyo jaaleedaha kale Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed kulligoodba, in mashruucan oo ah mashruuc Soomaalidu ay maalgeliso oo ay Soomaali samaysatay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaan idinla socodsiinaynaa daamurkan iminka meesha maraya oo gaadhaya 5,000 oo fuusto wuxuu qaybtii ugu horreysay ka yahay baahi daamur oo wadadu ay u baahan tahay oo gaadhaya ilaa 50,000 oo fuusto taqriiban ayay waxay tahay qaybtii koowaad, oo aanu rabno intii kalena insha allah inay ku daba xigto, kaasoo aan hadda ku soo qaadnay lacag kredita oo deen ahaan aan ku soo qaadnay, aana rabno inaan bixinno. Madaxweynaha Puntland iyo dowladdaba waan kala hadalnay mawduucan, taageero fiican iyo iskarabtaag ayayna muujiyeen inay haddii alla qadaro u howlgelayaan sidii mashruucaas u dhammaystirm lahaa, qayb xoog lehna ay ka qaadanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay mashruucan haddii la hagaajiyo ay nagala qayb qaataan oo farrisigiisi oo aanu bilaabayno lagu sadaqadaysto sadaqa jaariya weeye, wadadaasoo wada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay ah, ayaan rabnaa haddii alla qadaro in sidaas looga qayb qaato. waxaana rajaynaynaa insha allah bacdamaa markii hore baahida wadadu ay ahayd ciid iyo biyo oo labaduba dhulka oo laayeen, inaanu soo dhammaystirno oo aynu dhammaystiranno baahidii daamurka iyo wixii dibada aynu uga baahnayn. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo isku xirta Cali Maxamuud Ceelaanyo oo ka warramayay 5,000 oo fuusto oo laami ah oo laga dejiyey dekedda Boosaaso, taasi oo loogu talagalay in lagu dhiso wada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo.
qaybihii dambe ee barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaynu soo gaarnay aan ka codsado xamdi abuukar xasan xamdi dool oo jawaar ku sugan in ay mar kale inoo dulmarto warkii caalamka. Mahadsanid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta fariisatay dacwad ciqaabeed la sheegay in loo heesto 3 eedeysano oo lagu soo eedeeyay in ay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan. Xilalaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta gobolka Hiiraan Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir ayaa sheegay in la marsiin doono ciqaabta ay mudan yihiin 3 eedeysano ee lagu soo eedeeyay in ay ka qayb qaateen hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga munaasabadda xurriyadda ee 60 guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumeystihii Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska. Guddiga qabanqaabada todobaadka xorriyadda ayaana waxa ay maanta Muqdisho kulan kula qaateen laamaha amniga ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka wada hadleen sidii looga shaqeyn lahaa sugidda amniga oo qayb weyn ka ah munaasabadaha lagu qaban doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Jaamac Waayeelna waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay ku guda jirto sidii ay maamulka dowladda hoose ugu sameyn lahayd degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaana waxa uu kulan degmada kula qaatay waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadlay sidii ay loogu sameyn lahaa degmada Hobyo maamulka dowladda hoose. Qaar ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta banaanbax ka sameeyay agagaarka darjirka Daasoon ayaa waxa ay ka cabanayaan in aysan wax mushaar ka qaadanin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadani maanta ku soo banaanbaxay agagaarka darjirka Daasoon ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in xaquuqdii mushaarka ay u lahaayeen ay ka helaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Axmed Cumar Filishna waxa uu maanta kormeeray xarunta baadiqabka dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaana waxa uu xarunta ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, waxaana uu ku wareejiyey 2 gaari oo loogu talagalay xarunta si ay ugu fududaato howlahooda shaqo. Ugu dambeyna madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Sisi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto tallaabo militari oo ay ku taageerayso General Khalifa Haftar oo ay awooddiisa hadda la sheegay in ay hoos u sii dhaceyso. Mahadsanid Xamdi Dool, warkaasi caalamka ayaa ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Xamdi oo ku sugan Jawhar ayaa soo saartay, aniga oo Muqdisho joogana waan idinla socodsiinayay. Waxaad naga dhagaysanayseen online-ka baraha bulshada iyo ctfm somali.com. barnaamijkan barnaamij xigeentan ku kulmi doono aniga iyo baahdii gala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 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 Wabarakaatu.